kulanti wacan wanaagsan qiyaarta naga daawataa jeenalada ilaa isku xogaha iyo sidoo kale tismada filmadaasi wada jira labadan jeenalahaadana kulan waxa idin kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran kuwa goos-goosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanaan alaab xiisoo lahaa karaan waa la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tismada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaa isku xogaha meel baa joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan kusoo dhawaada akhbaaraadkina ugu dambeyn tirshada hima malina sidoo kalena u dhaxda jalaaga darmindira ayaa waxa ay ka falcelisay muuqaalka shumiska ee shaashada ay ku wadaagaan shabaana azmi iyo sidoo kale darmindira rocky oraniki ibrahim kahani ayaa wuxuu yahay filim ku saabsanaa arrimaha jaceylka iyadoo qof walba aad u soo dhaweysay oo xag walba filimkaasi ku saabsan waxaana ahaa mid laisku keena jalaash u waaweyn bollywoodka asagoon u dhammaystira arrimaha madadaalada waxaana directorka karan johor wuxuu noqday filim wacdara ka dhigay qaybaha tiyaatarada wuxuuna noqday filim ee si wanaagsan usoo dhaweyn kuwa filimada ka falceliyaan waxaana la ammaanay sida ay shaashada kaga soo wada muuqdeen isfahamka ranfirsiinayso kale caaliyaabaad waxaan taasi ka caawisay in filimka lacagiisa oo tiyaatarada kasoo xareynaya in arrintaasi kor uu qaado filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa sheeko madadaalo mid ee ku salaysnayd asigoo sidoo kalena ee hadal ahayn kale filimkan kor u qaaday ka mid ah shumiska ee ku wadaagan filimka ee shabaane azmi iyo sidoo kale darmindira taasoo noqotay mid hadal ahaynteeda ee ka dhex abuurantay qeybaha bollywoodka taas oo sidoo kalena qof walba ay sugaysay sida ay kaga falcelin doonto tirshada hima malin taas oo u dhaxda darmindira ugu dambeena hima malina ayaa arrintaasi ka falcelisay sida ay qoreyso times now hima malina ayaa waxay ka hadashay arrinta hadal haynta ee muuqaalka shumiska ee darmindira iyo shabaane azmi ee filimkaasi waxaana sheegtay inaysan weli filimkaasi daawan asaati waxay ammaan ugu qabaysay darmindira waxaana sheegtay inay ku faraxsan tahay in mar kale uu helo fursad oo filim uu ku duubo sidoo kalena oo kasoo hormuuqdo kamarada hima malina waxay sheegtay waxaan aad u hubaayay sheegtay in dadka aad ay kaga heleen filimka waxaan u faraxsanahay sheegtay darmindira sababaha waxay sheegtay inuu hadda jiro jecel yahay inuu kamarada kasoo hormuuqdo taas oo ay sababtay in uu yahay mid filimada jecel dhowaan ayaa adeegga shabaane azmi ninka u dhexeeya ee qoraaga filimada iyo sidoo kale heesaha jaafid akhtar ayaa isna ka falceliyay waxaana sheegtay tirshada inuusan dhibaatooyin u arkin arrintaas asaati wuxuu sheegay inay dhibaysay in qeylada filimkaasi iyo dabacad xumada filimka doorkeedu ahaa waxaana sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in filimkaas uu daawaday jaafid akhtar sheekada filimka rocky oraniki ibrahim kahane waxay ahayd jecel dhexmarisa rocky orani kuwaas u aran firsiini soo kale caliyaabaad si kastaba waxay ahayn kuwa kasoo kala jeedaa laba qowsoo kala duwan waxaana yaqanaysaa in ay labada famil isku fahmi waanaan guurkooda iyadoo sidoo kale ay keenayso in labadani ay u kala qaybsamaan ama isku kala gudbiyaan labada famil oo famil famil kale uu u tago labadooda taas oo waqti ay lasoo qaadanaya familka ilaa ugu dambeyn jecelkooda ay halkaas iska fahmaan darmindir iyo sidoo kale shabaane azmi ayaa waxay yihiin kuwa mar kale doorarkooda dib u kulmaya iyagoona kala hor ahayn kuwa jecelkooda dhexeeya oo iswaanayaan taas oo dib ugu midoobayaan waxaana ahayd filim xiiso leh kaasoo ranfirsiin uu ahaa doorkiisa rocky awgiis uu ku jiraa darmindira halka shabaane azmin ay ahayd caaliya abaad ayadeeda filimka marka laga soo tago labadaasi waxaa sidoo kale ina qaybkeeda jaya bakshan taasoo door muhiima filimkaasi ku lahayd rocky oraniki ibrahim kahani ay wuxuu yahay filim bajad weyn lagu maalgeliyay sidoo kale filmada bollywoodka ee arrimaha madadaalada u dhammaystiran kaasoo karan johar oo hogaamiye uu ka ahaa dhinaca kale daawada waxaan saleeyay gudana filimka rajinikant ee lagu magacaabo jeler ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub taasoo kaartaasi ay kasoo wada muuqdeen mohanlal iyo sidoo kale rajinikant iyadoo filimkan ay ka harsan tahay muddo shan maalinah in lasoo fasaxo rajinikant filimkiisa jeler ayaa wuxuu yahay mid markaan ay ka harsan tahay in la daawado muddo afar beri waxaana filim soo saarayaasha yihiin mid ay maanta ay kasoo bandhigeen kaarto cusub ee filimkaasi taas oo taageerayaasha ee xiiso ugu qaaday filimkaas inay isugu waayeen filim soo saarayaasha ayaa twitterkooda waxay soo dhigeen kaarto cusub ee filimkaasi rajinikant iyo sidoo kale mahanlal oo wada jira ay kasoo wada muuqdeen kuwaasoo laba subestar ahayn kuwa hal kursi ku wada fadhiya oo wada sheekeysi ay wada qaadanayeen filim soo saarayaasha ayaa twitterka waxay soo dhigeen kaartada rajinikant iyo sidoo kale mahanlal jilaagareen malaylam ayaa wuxuu yahay doorkiis filimkaas mid xiiso leh inkastoo doorkiis filimkaasi la qariyay haddana wuxuu ahaa mid sidoo kalena aan lagu arkin goosgooska filimkaas ee lasoo fasaxay taageerayaashiisa ayaa markaan waxaa aad u xiisanaya inay ogaadaan doorkiisa filimkaasu ku dhexleeya asaate qolada filimka ay waxay yihiin mid ay qariyeen doorkiisa filimka iyo sidoo kale kaarto cusub ee soo raaceen in shan maalin ay kaarsan tahay in filimkaasi tiyaatarada laga daawado
waxyaabaha xiisaha leh ee laga dhaxlay goosgooska filmka wuxuu in muhadlaan goosgooska aan lagu arkin soo kale wuxuu ahaa mid dhawaan wareys uu bixiyey in filmkaas door muhiima uu ku leeyahay soo kale oo rabo in doorkiisa uusan ka hor dhicin asaadda qof walba ay la yaabi doonto markay usoo daawasho tagaan maalmo ka hor ayaad markii la soo fasaxay goosgooska filmkaasi taas oo suuqa lagu soo bandhigay ama dadka lagu baray doorka jilaagan rajnikant ee doorkiisa mutufel bandian kaas oo ahaa door xiise leh ee filmkaasi filmkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 10 Agoosto waxaana lagu daawan doonaa luqadooyinka tamil telugu hindi malayalam iyo sidoo kale kanada wuxuuna filim isku dhici doonaan filmka reer malayalam ee filmka ee magaca jailer wata taasoo labaan filmayiin filim dhexmari doona tartan sharciga iyagoo soo kalena ay wataan hal magac kanada superstar shi farash kumar ayaa wuxuu film uu laadir ka yahay filmkan jailer soo kale waxaa kala soo muuqan doona ramya krishnan yogi babu fasanti rafi fanayakan iyo kuwo kale kuwaasoo doorka caawinta leh filmkan soo kale waxaa qeyb ka ah jalaag reer bollywood ee sheekha sharuf iyo soo kale muhalal kuwaas oo filmkaasi qeyb ka ah anurad rafijandar ayaa wuxuu yahay mid leh heesta filmkaasi waaga daawada dhinaca kale waxaana isleegi doonaa trisheeda kajal ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda bollywood queen actor kajal ayaa waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 49aad ee maanta trishan ayaa qeyb waxay ka ahayd filmjilista muddo ku dhawaa 30 sano waxaana ahayd mid ay weli sii waddo in ay daawadaasheeda ku madadaaliso bandhigadeeda ee ka sameyneysa qeybaha filmada waxaana ahayd mid xirfadeeda kor usii kacisma mar ka dambeysa waxaana ahayd tirisho kusoo qabaysatay guulooyin badan sidoo kale waxay ka mid ahay tirishooyinka ugu magaca weyn ee qeybaha bollywoodka waxaana sidoo kale u dhexdaa jilaaga ajay devgan xidigtan ayaa maanta waxay ahayd dhalashadeeda iyagoo qaar ka mid a jilaayaasha bollywoodka ee hambale usoo direen haba ugu horeysa ninkeeda iyo jilaaga ajay devgan ajay devgan sidoo kalena ah jilaa ayaa waxa uu yahay mid social media soo dhigay mid ugu hambaleeya tirishada u dhexda ee kajal isaguna sheegay inay tahay tirisho ku wacan xag walba qeybta cunto karinta iyo sidoo kalena isku xirka dadka wuxuuna sheegay inay tahay mid diyaarsan markaan fiirina kajal ayaa waxaa iska dhaleen atrishida tanuja iyo sidoo kale directorka shomo mukherji waxaana filmkooda ugu horeysay kusoo gashay filmka la daawday 1992 ee jacaylka iyo daraamaha ku saabsan abiqudi waxaana sidoo kalena ahayd mid intaas kadib ee xirfadeeda filmjilista ee kor u qaaday kadib markii ay sameysay filimada caanka sida dilwaale dulhani ale jayenge kujikushi hotahay kabikush kabigam baazigar fana dilwaala iyo filmo kale waxaana tirshada filmkooda ugu dambeeya lagu arko waxaa filmka taxanaha ee arrimaha ku saabsan maxkamadaha ee biyaar qaanuun iyo dooka kaas oo ahayd doorkeeda door looyar ee tahay waxaana ahayd mid u dagaalamaysa kiiska ninkeeda wuxuuna ahaa filim xiise leh isagoo sidoo kale aada loogu soo dhaway tirshadan sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filmka dobati kaas oo ay kala soo muuqan doonto kriti sanon ugu dambeyn daawada waxaan isleegi doonaa filmka tiyaatarada saaran ee rocky oraniki ibrahim kahani lacago oo la yimaada jimcadiisii labaad filmka rocky oraniki ibrahim kahani ayaa si wacan isku celiyay jimcadiisii labaad wuxuuna la yimaada filmka 6.5 crore taasoo u dhiganta $15,463 maraykanka filmkan ayaa wuxuu noqday filmka saddexaad ee jimcadiisii labaad lacaga fiican la yimaada keliya waxaa ka wanaagsan filmada batan ee the cruel story wuxuuna ahaa film oo gaaban u dhexeeya sidoo kale filmka totem makar iyo zarahadka zarabajke kuwaasoo aad kaga sareeya marka loo fiiriyo jimcadii labaad lacagaha ay la yimaadeen filmkan ayaa markan lacagihiisa guud waxay maraan 76.5 crore taasoo u dhigantaa $1,358,912 maraykanka filmkan inta isbuuc iskarin waxaa lagu wadaa in 100 crore oo la imaado wuxuuna ugu wacan hadduu uu korkac sameeyo maalmihii sabtida iyo axadda taasoo laga filin karaa filmkan lacaga fiican oo la imaan karo haddaba filmka ayna isleegi doonaa isbuuc iskood waxaa la imaa 70 crore nadiifa shalo jimca filmka waxaa la imaa 6.5 crore taasoo u dhigantaa $15,463 maraykanka filmka sida guud waa 76.5 crore taasoo u dhigantaa $1,308,912 maraykanka intaynu kusoo kabana daawada warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaadaa dhignay wararka ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta ee bollywoodka kuwaas oo salan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaaga kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada sidoo kale bartka ee layska xogaa haddaad warbixinaan gasha laga noo saar sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankii saxiga sidaas nabadgelyo.